xildhibaan maxamed cismaan bulqaas oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada isla markaasina laga soo doorto deegaanada bariga gobolka snaag warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha soomaaliland uu ku marayo deegaano ka mid ah bariga soomaaliland isagoo ka hadlaya xildhibaankuna waxaa ka mid ahaa hadalladiisii qabanaya runtii oo ku saabsan safarka madaxweynaha gobolada bariga ayaan rabaa inaan in yar ka dhacdo maanta ku beegan tahay maalintii deegaanka ka soo jeedo uu ku sii wajahan yahay madaxweynuhu gobolka snaag marka halkaasaan rabaa in qodobo yar ka sheego oo ku saabsan arrimaha safarka madaxweynaha ee gobolada bariga waan soo dhoweynayaa runtii inkastoo qaar ka mid ah gobolada aanay saansaanyaheedu muuqanin inuu tegayo madaxweynuhu sidaad la socotaan markii madaxweynuhu tegayay gobolada bariga qaar ka mid ah deegaan kasta waxaa ka sii horumarayay oo sii ruux labaano iyo siyaasiyiin iyo dad deegaankaa u dhashay oo sii la fagurayay oo u sii gogolxaarayay madaxweynaha oo ka qadax gurayay gobolka ama deegaanka uu ku socdo u tegayo si meeshoo salxan hodhow madaxweynuhu u tago safarka imaatiga madaxweynaha deegaanada aanu cidna iska sii horeysiin haba yaraatee waa deegaanada an ka soo jeedo anigu ee gobolka snaag bari oo ka kooban saddex degmo doorasho wax idaa oo haba yaraatee oo siyaasiyiina uu ku saabsan ama xildhibaan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama odayaal ha noqotee wuxuu iska horreysiyay ma u diray maba jirto malaha madaxweynuhu dee ruuxaan buu kala tashaday waan siri siduu ku tegi lahaa aagga markaa annaga hargeysa joogna raggii raaci lahaa ama dhulku tegi lahaa oo dee madaxweynaha sii gelbin lahaa ama iska sii horreyn lahaayo usii gogol xaadi lahaa markaa uu ka maarmo inuu cid ka kaxaysto deegaanka hargeysa joogto hadday siyaasiyiintii tahay hadday xildhibaanadii tahay hadday tahay xildhibaanadii labada gole odayaasha cuqaashii salaadiin joogta halka nooc walba ah cid kala socota haba yaraatee ma jirto deegaankaan kasoo jeedo wasiirkiisi mooyaane markaa waxaa halkaa nagu caddaatay in madaxweynuhu waanu ku talagelin inuu tago bariga snaag oo faraha ka baxay sababaha u tegi waayna dee xukuumaddu leedahay puntland ay gacanta ku hayso waxyaalaha halkan ka socda oo madaxweynuhu dee mas-uulka yahay maadaama waxba ka qaban waxa kaga horreeya ayaan jirin saan u fahmnay inaanu madaxweynuhu diyaar ahayn inuu tago ceergaabo ma dhaafi karo waa ceergaabo mu tegaya lakiin wax kashay saddexda gobole degmooyinka ee degmo doorasho ayaan ku soo jeednaa madaxweynuhu hoosta kasoo hantaraaba guduhu kasoo hantaraaba gudaha xagga kalena waa u furantay dhinacyada kalena way u furan yihin oo howlahooda de way la haystaan puntland baa dee ku shaqaysataa mashaariic iyo brograamaya holba ka wata sidaad la socota markaa madaxweynuhu waxyaalaha dee waa waxyaalaha u baahan iminka dee raggii deegaanka u dhashay halka joogay baa cid walba nala xildhibaanadii leeyay waar kuwii galbeedkii halka joogay waar maxaa la helay midna madaxweynaha raacda safarka midna gobolkii sii qaban marka madaxweynuhu dee waa ruuxaan baad la tashaday iya ruuxaan unbuu dee wareystay oo wadee bal wanaarka dana wuxuu ka soo baxaa allaahuma salli calaa maxamed sidaynu la socono wax mashaariic ah oo horumarina oo uu iska sii horreysiyey haba yeelaatay ma jirto sida ood weyne oo kale shan boqol oo kumu bil ka horgeeyey uu u talagalay mashaariic riigag ah iyo saddex riig uu sameynayo iyo maxaa ku dhahdaa baabuurta sii qodaysay ceelasha meeshoo salxan buu tegay ila muu tegi karen ood weyne haddii kale lagun sida inagii baan dhahay markuu dadkii sii sheeyey oo raggii xildhibaano ama wasiiro ay tageen meeshii oo dee ay wax u geeyeen dadkii wixii mashaariic brograama ayuu ku dhirday inuu tago ood weyne madaxweynu awal sama tegi kareen tanna waa sidoo kale waa lagu talagelin wax mashaariica inuu geeyey waxa iska soo horreysiyeyna ma jirto sababahaasaan u tegi kareen madaxweynu uu ceergaabo iyo u tegay arrinka caare iyo ninka jabhadka halkaa ku maqan ayuu ka dhigtay mishinka ugu weyn uu ku tegay saan qabo gobolka snaag ceergaabo oo sababaha ay ugu raad yeelan weyday xukuumaddu ama ay saameyn ugu yeelan weyday deegaanka aan ku sustanay gobolada bariga snaag taa beddelkeeda saan u sheegay dee buntland baa ka faa'idaysatay sidaa awgeed waxaan ku soo gebagabaynayaa in madaxweyne muuse bixi uu talada dadka talada deegaanada ee deegaankaas bariga snaag
وكلا تشهد دتك ودا شي ديغام داس سدا خلبانادا او متل ديغانادا يا سياسينتا مرحل قميسكا ان كربودكا يو قويهلك جوغا هركيسا ان كلا تشهد طلبا يو واخ لغي يلي ما هديني روحان قاسم الحوني ولا دسك ديغان كو دشاي واخ كو ديا واخ كسيرا مش الحوني و سغاسا عيار عيار بانو هسا نقول لك سناك بنو سكتكي هو هسا ما خفت تذكر ودي وسكت ما لد نو اوغي وكا وحيلا سو دم مدخوينه وحلا دغي سل دتك او تلد نو ودي او دتك تلد نو ودي له هل دغي سدا دغي عيد كروب كوك وانا لغي سكت نو وخا كدعالك محمد عمر دار سار تي في هرجيسا.